بسم الله الرحمن الرحيم كرة وعن ضوضي الكسود هذا برنامج كحول شده وركه إيه بي ان وصبحنا سدى سبتيه صدح كبشا ابريل سنتك لبكون بشا ابريل سنة كالبكون لباتان افر او كوب ايغان افر تبشا شوال سنة كون افر بقول افر يشن تاريخ الهجرية جريدة قد بدا برنامج كساكا نذي كوها انو وحاكم ده بيه اي ايران اي ازرائيل كبه heegankii ugu dambeeyey oo labada dhinac ay galeen dagaalka ayaa la filaya inuu dhici karo saacad kasta waxaana la sheegayaa iraan inay gashay heegankii ugu dambeeyey islamarkaasna ay diyaarisay tobonnaan gantaalada blastika iyo weliba kuwa loo yaqaan cruis masaylka madaxweyne baiden oo xalay dignin iraan u diray taasi oo ku aadan in aysan weerarin israaeil مرايكن كه أو رحن مراكيب تدقال كه أدري ده وحنا اللي شيء جا واشنطن إنا يحبط كه أجرع ذي دفاع إسرائيل لكن إيران أي واحد كوه جبيسة إن مرايكن كه كشل يندونا حدي وفرح الله شو أبتعي أي بحن دوته سيدو كلا برامش كوه حنا ذي كوه هينا مت ده ورجي سيدو أقف كده أو معلومات كه قري جبك عينك إسرائيل كسو جاري دجال كسو على مركا قزة أول وقت المعمي istratiijiad ahaan dagaalku inuu fashilmay e qiyam ahaanna inuu fashilmay warbixin xiise leh oo arintaasi ku saabsanna barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobadan iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh اي كهو القلييان حرمته وينوي الله سوق هو سيه اقار كاستانكا بصكا اهراوف اهرقيسا قيمة اللبات اهرقيسنة وكسورتي كا اورينتال هوتيل دنا ع كونفريد قيمة البروع وكسورتي كا حرمته القود التالسم وحي فاهي ودري كلاحرين تلفونا عشان صدقك هاغموضة سوداء مركبة الدعوة سيادونها شو مركب البرنامج يا معلومات كهلك اين وكسو يقودنا عينه haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo beer waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan iraan iyo israa'eil iyadoo saacadihii ugu dambeeye la sheegay in heegan buuxa ay galeen dhinacyadaasi militariga iraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa heegankii ugu dambeeyey inay galeen oo ku aadan weerar jawaab u ah duqayntii israaiil ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka iraan oolagu diray duqayn israaiil ay ka geysatay magaaada dimishk ee caasimadawadanka suuria macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in milatariga iraan ay diyaariyeen ilaa iyo bool gantaal oo ah nooca plastica iyo weliba kuwa loo yaqaan krus misaylka sidoo kale diyaaradaha shahiid ee ismiidaaminta ayaa la sheegay in la diyaariyey wararka sidoo kale waxaa kamidah in gudaha israaeilna heegankii ugu dambeeyey uu ka socdo marakn oo imiasitoos usoo galalalsaftay iraan iyo xalado fara ka bixi doonta intaa u gudagelin wan gaaleyaha iraan waxay ka hubeysan tahay diyaaradha dronska wanwaalaleyaha waxawelwelka ugu weyn ay ka qabaan maraykanka iyo israaeil oowaaleeyaha hadii diyaaradhan ay qaado o yaqaano ahiid waa beegsan karta ilaa iyoauoan oo oo kilomtr aita isral dhaafi kart sidoo alewaamisaldigyada maryknkuleeya bariga dhexayaa laga cabsi abaa inla duqeeyo inkastoo mar horaba ay soo baxeen wadamada carabta ina yiraadeen marakan wadankeena duulan kagama qaadi karti iranlleyaha

mas-uuliyiin ka tirsan waxda gaashandhiga ee britain in britain aamku tal jirin marakibt dagaalka ayku biiraso kuwamarsi loo difaaco isra wleeyahataliska ciidamada badda ee britain waaeegeen in iladua jirin qorhe cdmda britain iyo marakibt dagaalka lagu geynayo ahg ybidoalewaakamidwrr telefisnka aljazere ayaabaahiyey in maraakiib dagaal oo marakan uleeyahawaliba diyaaradha dagaalka la geeyey israal iyogoobo kale ookamia bariga dhexe si logu diyaargaroobo weerarka iran ay qorsheynaso waleeyahasidoo kalewaasuurtagal ah in iraan xit ay beegsato saliyada marsidalewaakeenta inmadaxa taliskadeciidna marakn oolagu waday saka inuuka dhoofo magaalada talaviib inuu maalin dheeraada sii joogi doono

israeil <us> biden waxa uu <us> sheegay in waddankiisa ay ka go'an tahay difaacidda iyo taageerada israeil haddii iraan ay soo weerarto wuxuuna yiri iraan kuma guunaysan doonto iskuday kasta oo ay ku damacdo inay ku duqayso ama ku weerarta israeil waxaana uu sheegay in jawaab ay bixin doonaan sidoo kale wararkan waxa ka mid ah in madaxweyne biden uu sheegay in la diyaariyey tilaabo kasta oo lagu difaacayo weerar iiraan oga yimaada isra ku aada iran wargeyska ama shabakada leyaraado axos ayaa sidoo kale waa kasoo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne byden in israaiil lagu wargeliyey inta aysan tilaabo aadin ina kusoo wargeliso marn wax kat aaadaso xaala dgtaidoldmaad ardanaa waay joojiyeen

wararkan sidoo kale waxaa kamid ah maraykanka iyo israael inay qorsheynayaan in la duqeyo magaalada tehraan goobo rasmia farsmagaalaa arumaha dowladaaumaa cidamada inkastoo magaalada tehraan lagu rakibay aaba gantaaad hoaddgwy jidh colaaed ayad raarurnmarfdcibwaa doladaku riixayaan

israa-eil imminka sida la tilmaamayo ay farsimeen istraatiiji ahaan ciidan ahaan iyo xitaa damiirka dagaalka marka la eego waxaana wargeyska uu leeyahay waxaa loo arkaa in israa-eil ay ku lumaysay dagaalka aragtidii caamka ahayd ee caalamka arooryadii toddobadii abriil e bishan aynu ku jirno qaybta sagaashanii sadeedaad ee ciidanka xooga dalka ee israa-eil ayaa isaga baxay magaalada khan yunis oo ah magaalada labaad ee ugu weyn mareyka kaza lix bilood kadib markii weerar ay ku qaadeen xogag iskacaabinta ee falastiiniiinta iyagoo ka jawaabaya duqayntii iyo weerarkii duufaanta alaksa ee dhacday oodi oktoobar inkastoo taageero balaaran israiil ay ka heshee reergalbeedka bilowgii dagaalka haddana waxaa la leeyahay khaza waxaa ka dhacay dhibaato aad culus unoo qof inka badan ayaa la dilay dadka inta hartayna maclu ayy qarka u saaran yihiin israiil waxay ku weyda dagaalka taageeradii iyo ra'yigii caalamka uu ka haystay xitaa xulafadeeda ugu dhowa maraykanka ayaa waxa ay ku guodinayaan in la xadido saadka hubka ee israa'eil la siinayo inta badan dhaleecaynta ayaa diirada lagu saaray militariga israa'eil oo hadda lagu eedaynayo laba guuldarro oo musiibo ah iyo fashilkii ka horeeyey ee ahaa inay ka hortegi weyday toddobadii oktoobar markii la weeraray wargeesku waauleeyaha israaiil waxay ku andacoonaysaa in ciidankeedu ay ku guuleysteen in ay dilaan il iyoaboaun oo dagaalyahanada falastiiniyinta oo markii hore lagu qiyaasayey iliyoaaun laakiin jariiradade economist waxay leedahay awoodda ciidan ee xamaas waa ay ka fogtahay in la burburiyey waxaana jariiraddu ay xustay in saddexda nin ee la aaminsan yaha inay qorshiynayeen weerarkii todadi oktoobar hal nin oo ah marwaan ciise oo keliya oo ah ku-xigeenka taliyaha guud ee ciisidin alkhasaam in la rumaysan yahay in la dilay laakiin waxaa la leeyahay raggii maskaxda u ahaa weerarkaasi waa ay nool yihiin wayahayan siwar iyo maxamed daa'if sida laga soo xigtay shabakaddan fashalka ugu horeeya ee ciidanka israa'iil waa istaraatiijiyadda iyadoo siyaasiyiintunu ay dhaliilayaan raiisal wasaare benjamin netanyahu oo diiday inuu aqbalo ciidan kale oo falastiini ah oo maamulo geesa mas-uuliyadduna waxay saaran tahay baala yidhi generaalada oo fahamkooda dagaalka ay ka haysteen si weyn loogu fashimay fashirkii labaad waa qaabka ciidanka israa'eil ay u dagaalameen gaar ahaan burburkii baaxadda lahaa ee kaso gaaray iyo dhimashada dadka rayidka ah taasna waxaa sabab looga dhigay laba arrimood oo waaweyn a marka hore waxaala leeyahay awaamiirta howlfulinta ee dagaalka ayaa inta badan waxa uu deleeyey in dad badan oo rayid ah la dilo xitaa waxaa la leeyahay anshaxa ciidanka dhexdiisa ayaa ah mid aad u liita kirrdada economisti oo soo xiganaysay sarkaal ka mid ah ciidamada kaydka ee israa'iil oo qise ka shaqeeyey ayaa waxa uu leeyahay taliya kasta oo guuto hogaamiya waxa uu go'aansan karaa in la laayo wax kasta oo dhulka dhaqaaqaya ama ha noqdo shicib ama kooxaha lala dagaalamayo qabiir ka tirsan guutada qaraxyada injineerada ee ciidanka israil ayaa waxa uu sheegay haddii dhisma looga shekeeyo inuu yaalo hubka xamaas iyo hadii waraaq ay taalo ina la macnan tahay in la burburiyo guuldarada saddexaad ee cidanka israal a waxalagu timaam na is hortaageen gargaarkii la gaarsiin laha maryka kaza iyadootaasna lagu eedaynayo siyaiyinta xaaladu mawanaagsana dagaalka gazana waxauu ka fog yahay guul iyadoo israaiil imika u muuqato in xaaladu ay ku caddahay islamarkaasna waxa lagu soo waramaya inaysan cadayn ujeedada iyo yoolka ay hiigsanaysa ayay leedahay jiriiradan arimaharen waaka qortay hadaba macluumaadkan oo dan waxay ku soo aadayaan iyadoo dagaalka u daba dheeraaday israa-eilna ay ku goodinayso inay weerareysa rafah laakiin xoogaga iska cabinta falastiniyiinta ayaa wada iska caabinta iyo jilabka inay u asaan ciidanka israa-eil wixii warar ah ee arrimahani ku soo korna barnaamijyadeenna soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa haddii aan lahaydno intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee h b n waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn kusoo biir waa nu barnaamijkxiga intaka horysa nabadaina minan lagu nastaayoo naftu ma hadinayso mid kaleba midkii kale maliyan sheer ka qurux badan oo muunaddoodii dhaayuhu mashquulaan lamaanaha midoobana ku abuuro maxabada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray minaara hoomis bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo maraykan iyo yurub jira adig iyo marwada iyo milcisiiya caruurtaba haddaad meel dalxiisiyo nayrobi maagtaan guryo muunadlaa jira ee minaara kaalaya magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux minaara homis شركة ده اسمها جريها عصر جاه إيه من نارو هوميس حرونت يا دكتور هاي مجلة النيروبي أو هالشركة أما أنا هو فن كعام بحذي ده تكون أي كابل شيكتين وحيدين ديار سي عصرية عصر جاه أقيمة شبان واد أفر سنة كوب حين كرتوا هذا وكفاية ده سن شركة من نارو هوميس وحيد مشاريع اسمها كودا حافظها وسلان باكلان كيلاشوا سي كومو يا ساوت سي جريها قارئ يا ايه دياره kuwa ayaa dhismuhu ku socda qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabaya ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan guryaha shirkaddu kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi saddex qol iyo fadhi afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo dublex ama filooyin ah guryaha minaro homes waa kuwa ay naqshadeeyeen khubaro caalami ah isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada qalabtayadiisu sarraysana lagu dhisay dhisma kastaa waxa uu leeyahay masjid madarasad goob carruurta ku ciyaaraan laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan goobaha dabaasha ama swiming puol oo rag iyo dumar u kala soocan kafetereo subermarket farmasy coronto ceelbiyood iyo baakanka gawaarida oo u gaar ah minara homes kala Bear... xiriir phảilar... telefoonnada shashadda kaaga muuqda بودا ما بيبا مسوا اسك بويا <applause> وركا غبشاريه بالقربان نقاتي هي اسبغيت اصبري روح تجيو كبغد لو ما ميو هيا وانا فديست بلا وبلبلار وركا اسبغيت اوس باست دات كهلي سو دي بيرلا بيقل ما من بنادم حتى ام بحياي هرتيده كبير اسبغيت اوس باست دات سو مش ان هي افكا حديثن كلا بوبين بدار سحن كو يلان بوتونا اي بينو اي غي برافا اميكو ادي غون بخينو وبقورين ايطاليا باست اكو قنعيشو بنادر واكه شايه اسبغيت اوس وأي بحور كاسي أنا ذا أي بناء؟ ويجا باستا دا سومالي يا إز بتجي تهاوس رو إتلي جوجا. روما ميلان أما تورينو بركيد ده كباستا أيها اللهم أحسن علي. واحد كليسا او باستا سدا فينو بالبالار باكروني نبرشينجوا تلي تلي ريجاتو سيدو كلاي الراغو سيدا تورناتو باستو أرابيلتو أما هيلدنتيا. يا وأنا أنت أنا أن عادي أهين. وخوي سبجيتي هاوس هوي جا بس هذا ذلك إنه أوكي يلا لم يراه زوبي وددك قوات إنترلوج يعدين كبدح ذكاء قبنا أما نمبر أفر وددك عاد إير بوركا جريدة قوات يعدين كبدك ذكاء قبنا يسا إنترلوجا رح فرنت سنير واحد كله رتا إبر لي حلة لا عندنا إلا إبر إبر صدق أهل مرحبا كسو هذا مركز المضمة إن أونلاين لازم هو مدافن برشدة قرانك كبر ما أنت بأونلاين أدور شو جا أقل كاجا بلاد ميم كين جاتشو دروس بحين أيام مركز المضمئنة أونلاين برشادة حفظك قرانك برشادة هنجادة برشادة عربية برشادة أحاديثة برشادة دعوينك يا أذكارتا برشادة تربية دا إسلامك واحد جوغا مركز المضمئنة أونلاين بريال ماهر دروس دروستي بحين أيام ما شاء الله كأفلحان لحان أرضيدو هم وغان مركز المضمئنة أونلاين الله إله وكو وين ويسع التاستيوان قلنتا خروجا وحي فافاهم انتهى سيدير كلاحي دي هذا